xeerariyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo hoggaaminaya ayaa tagay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi iyo xarunta dembibaarista CID-da ee ciidamada booliiska dowlad goboleedkaasi. Waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta xabsiga iyo xarunta CID-da ee magaalada Kismaayo, iyadoona qalab kooban oo lagu horumarinayo xabsiga dhexe uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta xabsiga. Waxaana intaasi kadib warbixin guud uu ka dhagaystay taliska xarunta dembibaarista ee CID-da ee magaalada Kismaayo. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa tilmaamay in xafiiska xeerlaalinta Jubbaland uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dhismaha xarumaha danta guud ee loogu shaqeeyo bulshada sida CID, xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo xarumo kale. iyo dib casriyeyn badan oo uu ku sameeyey, haddana waad arkaysaan waxaa ka socota shaqadii iyo weli farsamadii kuma aysan dhammaanin. Waxaan rajaynayaa in marka ay soo gabagabowdo adeeg fiican ay qaban doonto hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Mudan xeerar ay kusoo dhawow, waad arkaysaa in goobtan waxaa ka socota shaqo, iyadoo shaqada ay ku socotaana ku dhex shaqaynaynaa oo waxaan jirin goob hore oo lagu shaqeeyo. Marka laga soo tago gurigaas duugga ahe ee aad aragtay, haddana aan lagu shaqaynay karin, maxaabiis aan lagu dhexayni karin, baarayaashana aysan fiirsan karin. Goobtaani hadda waxaa noo hirgeliyey taliyaha qaybta booliska, intii hadda uu xafiiska joogay ayaan dayactirkan iyo habeentan badan hadda lagu sameeyey, weliya shaqada way ku socotaa. Waxaan laamaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera booliiska, gaar ahaan CID-da iyo cadaaladdaba, waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waaxda CID-da, kuna garab istaagaan dhismahan, kuna qalabeeyaan maxaalera xafiisyada wixii ay qaban karin oo maxaalerada awooddooda ay ahayd way qabteen, waxayna u baahan yihiin in la taageero. Marka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u wasaaradaheeda kala duwan ee qusaysa arrintan, waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan, wixii ka dhimina u dhammaystiraan, xafiisyadan u qalabeeyaan. Hay-adaha caalamiyana sidoo kale waxaan ugu baaqayaa wax allaala wixii ay la qaban karaan inay la qabtaan oo xafiisyadaas ay ku taageeraan qalabeyntoodii iyo dib u habeyntooda. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.